السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالما كهور ميشاني واحي هيد ميل الله أمران إمي كان وحلقة أساسي لبن أختر وميد كود كديهي سقاضي لبكون إيا صدح بقول أو سريرها بوكانكا لبضان دختر وحلقو داويني يا وكلية بوكانا دا وحلالي فيروسك كورونا وحانا إي كتكورينيهي لبضان دختر دمان عالمك إنتي سكالي لبضي بشي فبروري waxaa la dhameystiray dhismaha labada dhaqtar midkood oo lagu magacaabo Hoshinshan waxaana laga dhisay magaalada Wuhan oo ah halkii uu ka dilaacay fayraska corona waxay qaadatay hawshan dhisida 10 maalmood oo kaliya waxa la bilaabay dhismaha maalintii Jimcaha oo taariikhdu tahay 24kii bishii January galabkii maalintii 23aad waxa yimi goobtan laga dhisay labada dhaqtar 530 ah qalabka wax lagu qodo 10 cagaf cagaf iyo 8 qalabka lagu simo dhulka وحانا مالين تاسي لدمي سميد دا ايان نذي فين تدول كالغدي سلاها دختار كان مالين تاي تاريخ وهايد افر الباطن كي تينوري وحالة دي چي نشقادة دسمهان وحليقي هايدول كالغدي سي لبادن دختار سد حسودن كون ايا ساقال بقول اومي تريسكوير وحونا قادة يا دختار كان يكو دوواد كون قفو بوكانا كون ايا فر بقول او دخاتير ايا سيدو كالكاول قليسة دختار كان وحانا لغو شاقا قلي لبادن دختار ماركي لدما يستري دختار كالبادو اسنا لدمي شانتي بشي فبروري دختار كان ايا اسنا قادة يكون ايا صدح بقول او سريرها بوكانكا وحاسي رسمي يلو بلابي اسمها لبادن دختار تاريخ دو ماركي هاي تطبيع لبادن كي بشي جنوري وحانا كاهول قلي شاقالي قادة يا افر كون ايا ساقال بقول او شاقالي ايا وحكا بادن كون او قلبك وحلقو ديسا maalmihii bilowga wax lagu qasbay shaqaalihii dhisay labadan dhaqtar inay shaqeeyaan 24 ka saacadood ee maalintii maalmihii dambana waxa laga dhigay saacadaha la shaqeynayo 8 saacadood waxaana loo qaybiyay shaqaalihii 3 qaybood oo qaarba xilli galaya shaqada dhismuhu ma ahayn mid istaagaya xitaa habeenkii ama marka uu roobku daayo dhammaan shaqaaluhuna waxay ahaayeen qaar xidhan wajiyada la iskaga ilaaliyo inuu ku soo gudbo xanuunku halka sidoo kale ay joogeen goobta koox caafimaad oo la socotay shaqaalaha xaaladooda caafimaad mar walba waxay la yaabeen dhammaan dadka ku nool caalamka go'aanka Shiinaha kaasoo ah in lagu dhiso maalmo kooban dhisme aad u weyn oo lagu daryeelayo dadka uu asiibay fayraskani waxaana uu ku dhamaaday qaab dadka oo dhan ka yaabiyay waxa loogu talagalay bilowgii dhismahani inuu qaato 6 maalmood oo kaliya laakiin waxay ku dhameeyeen 10 maalmood waxay ku qaadatay sidoo kale injineerada nashqadeeyay dhismahan 16 saacadood oo kaliya si ay ugu dejiyaan nashqad rasmi ah dhakhaatiirtan magaalada Wuhan waxay la leedahay 10 xuduud magaalooyinka kale ee China laakiin dhammaan xuduuddaasi maanta waa mid xidhan waxaana sheegayaa macluumaadka caafimaad ee kasoo baxay magaaladani inay ku xanibay yihiin halkaas inta u dhaxaysa 800 milyan ilaa 100 milyan oo qof waxaan raacin doonaa dhacdo kale oo mid aan u eeg oo ka dhacday waddanka Japan 8 bishii November sanadkii 2016kii waddo ka kooban Shanhaad oo ku dhex taala bartamaha magaalada Fukuoka ee dhacda galbeedka waddanka Japan ayaa waxa ka dilaacay god dhererkiisu yahay 30 mitir hoosna u qodnaa 15 mitir kaasoo xanibay isu socodka magaalada jaamna galiyay magaaladii laba maalmood oo shaqaysteba jooga kadib soo muuqashadii godka waxay suurtagelisay dawladda Japan inay dib u hagaajiso waddadii kana dhigto sidii ay ahayd markii hore intaas ayaan idiin soo gudbinay maanta asxaabey haddii uu ku qanciyay muuqaalku like saar subscribe na saar channel-ka ugaal cusub wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh